السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوادة طب مت بس هو عضيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوادة سو دوادة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبليه بقى ولا لو كهذا أي المركة مع حيدي بالسود وهذا وامد بقى كشرتي هو إنه كشرتي والله قفت تذكر أبكي كأركان فيسبوك إنك كشرتو أما لايف كشرتو وكصوا عيان I don't know why and وحن كهذا أي هبليه هبليها وحلي هاي ونكون دافية aan ilmaadareyaalo hayna ceebeynina fadaxadeena gadaay rageena caayna rageena sharaf iyo isbi leeyeen rageenu waa rag fiican waa rag samir badan waa rag aad u ixtiraam badan waa rag aad u wanaagsan kana caska ah inagu inaga dhashay kafriidka ah inagu inaga dhashay inaga ragina ma dheera rag ina ma dheera rageenu caayna ay ma istaahilaan waa ceeb waxa soo kale taasan ku dhaafay hablaha reer Soomaaliland waxaan la hadlayaa دادوينها رير سومالان موادنين تا رير سومالان وحالي هاي و 18 مي 18 مي وحالا قد اقبش اللي بيو تبان كيدا and because رمضان باسو قشي تاد مسلنا بينو نهاي and لكن انا ويمك انتي مقرانة ساي انتا كهور ريسا رمضان تا كهور ريسا ومبان سريد بل لايف كسك قلقل ان شاء الله and وحان ربا ان شاء الله ان لو سو ديار جروبو 18 مي oo maxay hayday 18 May in loo soo diyaar garoobo oo si culus loogu soo diyaar garoobo waay Ramadaan bayna soo gashay Ramadaanta markay soo gashay inaad saas baa la bedelay waqtigi waa la bedelay insha Allah bismillaahi kariim waxaan idin ka codsanayaa reer Soomaaliland UK meel kasta oo UK ka joogtaan inaad u soo diyaar garoodaan 18 May waxaan leeyahay inta dalkii joogtana waan idin soo salaamayaa waxaan leeyahay happy eid Happy Eid 18 May and maxay hayday waxaan kala oo leeyahay reer Soomaaliland insha Allah bidni Allah kareem inta dalkii joogta and one will soo salaamaya meel kasta oo reer Soomaaliland ay joogaan dalka iyo dibadda meel kasta oo ay joogtaan waan soo salaamaya and waxaan leeyahay ku ciida farxad iyo ciid iyo qurux iyo sharaf ku ciida dalkii kulliba isaga naga wanaagsan oo isaga naga ciid badan oo naga qurux badan reer Soomaaliland gamcaha isqabsada walaalaatiin sister and brother baatiin qof kasta oo reer Soomaaliland waddanka lagama xigo waddanka waynu wada leenahay hadduu bari dego hadduu ban galbeed dego meel kasta oo reer Soomaaliland joogaan waddanka wuuna deeqaa waddankeenu waa waddan aad qurux badan waa waddan maasha Allah waa waddan dihin waa waddan wax walba yaalaan in sha Allah يوم الأيام وحين نقول تورنا لك محل إلى هذا الإمارات أو كله ما أنت الحمد لله وحنكون فرح سنة هاي بس بوركيني أفر ميلود أفر تولدات بها محل هذا لقى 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 جوجل كريا عادي الإمارات واتنا والقصة قلي سقال استديو تمن كبار بلابي والقصة قلي إلا دوري تمن قف بحد الله هيا أنت صاق شيء والصور دقي فيسبوك ميل كستا وكشرتا aan qofka doonaya inuu Dubai ka soo shopping garaysto de waa soo shopping garaysan kartaa aan cidhiidhigi iyo rinif naqaskii la inagu dhajinayay waa laga raystay reer Soomaaliya passport-koodu xumaayay cunahay inagu hayeen waa laga raystay waa laga raystay abuse-ki waa laga raystay annaku laakiin passport-kiya waa weeyaan waa teeman teeman weeyaan lama heli karo lama heli karo haddaad baasboorridiina aad daasad caalboodaha ku hayn jirteen oo meel walba dukaamada soomaaliya oo dhan iska yaal yaalay annaga kaayaga never inaad aragto never never haddii si kasta laydin dhalay haddii si kasta abti laydin ku yahay haddii si kasta mar haddaadan reer Soomaaliland rahayn oo aadan muwaadin Soomaaliland aadan ahayn xaraam bay ka tahay cirku intuu ku jiro ku jira baasboorkaygu baasboorkaygu wuxuu ku jiraa cirku intuu ku jiro ku jira never inaad indhaha saartid waa waxaan dhici karaynin
waayo waa si adag baa lagu qaataa si adag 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 baa lagu qaataa anoo muwaadinada reer Soomaaliland ayaan waxaan ku aanan ku helinin dhuqdhuq aanan ku helin ilaa aan caaqilkaygiyo maxay suldaankayga aan soo kaxaysto no way inaan helo passportkayga dadan aan boora kuma jiro dawlad adag baa haysata upgradation adag baanu leenahay alxamdulillaah rabbil caalamiin waan ku faraxsanahay aad baan ugu faraxsanahay inaan dib ka maro passportkayga anoo muwaadinada reer Soomaaliland inaan dib ka maro diyaar baan u ahay inaan dib ka maro oon suldaankayga soo kaxeeyo oon caaqilka soo kaxeeyo oo aan soo kaxeeyo maxayda in aan lay cadeeyo inaan muwaadina reer Soomaaliland ahay ilaa lay cadeeyo inaan qaato baasboorkayga oo aan gacantayda ku dhigo oo gacantayda uu soo galo waxaan ka xigaa geeri baan ka xigaa waxaan rabaa inaan dib u maro dib inaan maro si aan loo qaadanin si aanay dadka kale isugu dayin muwaadiniintu waa inay dib u martaa waa inay dib u martaa dowladdayda upgradationkayga waxaan leeyahay reer Soomaaliland waxaan idin leeyahay muwaadinad kasta ama muwaadin kasta reer Soomaaliland waa inuu baasaboorka dib ka maraa ilaa suldaankiisii caaqilkiisa maxay ahayd damiin wax walba waa inuu soo kaxaystaa waa in ilaa shan waxyaabood waa inuu lagu xidhaa waa in shan shuruudood lagu xidhaa shan shuruudood waa in lagu xidhaa qofka muwaadinka macal si aanay reer xamri inooga qaadin baasaboorkeena si aan qof kale inooga qaadanin si adkeeya baasaboorka baasaboorka hala adkeeyo baasaboorka hala adkeeyo baasaboorku waa inuu noqdaa dheeman waa inaan la doondoonaa waa in la waayaa muwaadinada reer Soomaaliland waa inay ku heshaa dhib iyo rafaad waa inay ku heshaa muwaadinku waa inuu dhib iyo rafaad ku helaa si aan laynooga dhex bililiqaysan si aan laynoo bililiqaysan si aan baasaboorkeena loo qaadanin waa inuu baasaboorkeena noqdaa mid macduun ah taataasaan kaga baxaya waxaan salaamayaa waxaan salaamayaa oo aan salaam qurux badan oo sharaf leh oo cisi leh oo maxayda mas-uuliyad leh oo qurux badan aan u dirayaa ciidamada qalabka sida ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay noolaada jira jooga in annaka waddankayaga ayaa Soomaaliland dalkayaga iyo dadkayaga idinkaa ilaalinaya idinkaa uu soo jeeda idinkaa habeen iyo maalin u soo jeeda idinkaa maxayda ka eryaya cadowga cadow waa eryateen waa eryateen half an hour baa kaga saarteen meelaha qaar half an hour baa kaga saarteen waan farxay waan farxay waan farxay waxaan idhi well done baan idhi ciidamada qalabka sida waxaan ka codsanaya muuse biixi cabdi inuu u roonaado inuu xaasaskooda u roonaado caruurahooda u roonaado ayaga u roonaado maxay hayde uu aad iyo aad u sharfo aad iyo aad inuu u ilaaliyo oo uu maxay haydna ka dhigo ciidamadaas afrika ugu quruxda badan inuu ka dhigo waayo ciidamadeenna waxaan arkay sawiradoodii waxay ahayd qalabka sitaan ee ah maxay ahayd dresska waa dress new cusub soomaaliyana soomaaliyana waa kala jaajaad mid kaaki buu xidhan yahay mid wuxuu xidhan yahay maxay ahayd dresskii militariga loogu talagalay mid mara yaro iska kaaki xidhan yahay mid jeexjeexan mid toltolay balanbal baa u dhan inagana ciidankeenna maasha allah say u qurux badan yihiin waa aragtay muuse biixi cabdi waxaan leeyahay ka siis halkaa ka sii soco bartaa ka sii soco insha allah bismillaahi kariim waana salaamaya somaliland meel kasta adduunyada dacladeeda ka joogaan waxaan leeyahay happy ciid happy ciid adduunyada ilaahay maanta nolosheynu haysano cid haysataa ma jirto afrikooyinkii dowladaha waaweyn baan haysan dowladaha waaweyn ee dariskeena ayaan haysan nolosheyn haysana alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay baan ugu mahadnaqaya ilaahay somaliland darad iga dhigay ilaahay iga dhiga Soomaaliland darad baan ugu mahadnaqayaa ilaahay baan ugu mahadnaqayaa ilaahay iga dhiga Soomaaliland darad ee iga dhiga Soomaaliland darad muwaadinad reer Soomaaliland iga dhigay ilaahaasaan u mahadnaqayaa ilaahay waddankayagii nooga kiciyay faqash ayaan ilaahay ugu mahadnaqayaa wixii dhintayba way dhinteen laakiin maanta xorriyad baan haystaa xorriyad aan cid soo faragelin karin baan haystaa oo aan ku faanayaa oo aan cid kasta ugu faanayaa dhalinyaradan iska buuqasa ee facebookyada ku jirta waa inama yaryaroo la jir habaabiyey laakiin ka wanaagsan bay tegaysaa yoomal ayaan iyagoo waddankooda saa u subaa salaaxaya saa u salaaxaya ayaa arki doontiin ha u joojinina namada yaryar namada yaryar ha u joojinina walaale caruurahayna yaryar ee iska mid habaabay ee la mid habaajiyey la waalay ha u joojinina haw joojinina anugu dhalinyarada reer Soomaaliland horta waa mnuhan weyneeba aad baan ugu han weyne dhalinyaradayda aad baan ugu han weyne waayo dhalinyaran soo ah
kuwii la soo xiray baan ka mid ahaa, kuwii ku soo dhaawacmay baan ka mid ahaa. Dhalinyaran soo ahaa waan joogay faqash markeena baabiinatay waan joogay. Cidi igama sheekaynayso maanta. Cidi maanta cid intaan weydiiyo odhan maayo faqash maxay samaysay ma odhanayo laakiin inamada yaryar waxay og yihiin male. Waxay og yihiin male laakiin waynaynu ka dhaadhicinaa ku shubnaa wax kasta waynaynu ku shubnaa. Wixii ina soo gaadhay oo dhan waynaynu ku shubnaa caruurteena. Waa inaynu ku shubnaa dhibaatadiina soo gaadhay. Maaha inaynu caruurta ka aamusno. Waynaynu u sheegnaa labaan anigu halka ku haystaa way yaqaanaan UK-na way ku dhalatay. Wallaahi billaahi tallaahi maanta inantayda wax looga sheekayn karaa inaanay jirin. A to Z Soomaalina wixii ka dhacay waan uga sheekeeyey. Alxamdulillah waana taqaana waxay tahay. Shino waxay tahay inay reer Soomaaliland tahay muwaadini reer Soomaaliland inay tahay waan aqaanaa UK-na way ku dhalatay. What do you think? Alxamdulillah anaa ku shubay kuna shubi doona. Taas waa taasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan maalin dhaho ituule walaa hadda raad bayba ahaydba ayaa waxaan maqlay waxaan la yaabay oon la yaabay oon la yaabay ninka la yidhaahdo Morgan. Morgan waa caada qaatihii Soomaaliland gamta u joogsaday weeyaan. Gamta u joogsaday ninkii ina baabi'iyey waa Morgan buu ahaa. Wuxuu ku nastay oo ku nabadgalay Nairobi. Iska tataxashinaya oon cidna xuna yeelin oon cidna la hadlin. Wuu ku nabadgalay cidna kama aarsan cidna ma dilin cidna waxba uma sheegan. Wuu soo hararay fiidiyo wuxuu yimi Puntland. Wuxuu yidhi wallaahi billaahi waa la yaabay. Wuxuu yidhi musharax baan ahay. Miidiyaha waxaa la soo dhigay reer waqooyi baa ka naxay waayaan uga naxayo anaaba ka saaree Hargeysaan ka saaro Burcan ka saaree gooraana gooraan hayn oo ka maxayday hub iyo aalada badnaaye ayaan ka saaree aan eryadeeye heedhadoon cagta cagta u saaree sidee baan anigu makauga baqi karaa sidee baan uga baqi ridan yar ridan gadh kale ee maxayday gadhka ceesaana leh sidee baan uga baqi sidee baan uga cabsoon wallaahi billaahi tallaahi in badan baad ku liday ood ku seexatay ood ku soo toostay nabad laakiin waxaa lagu yaabaa wuxuu yidhi diino maxaynawlahayd diino walba sidaas cuntay maalintaad ciin daaqdo geelow daaqday maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa waxaa lagu yaabaa maalintaad madaxweyne noqoto ee aada Soomaaliland afka la soo gasho ee aada timaado Yurub ee aad maxay ahayd tiraahdo madaxweynaan ahay reer Puntland maalintaasan sugayna boqolaal thousands people ayaa kugu sugaya Yurub oo Ameerika kugu sugaya Ameerika kugu sugayaan Yurub bay kugu sugayaan meel walba kugu sugayaan Morgan ma oranayaa ceesaan tikarka fiiqnayday waxaan ku odhi waa lagu sugayaa kaalay maalintaad madaxweyne noqoto ee lagu doorto kaalay yurub waxaad ku lidood ku seexatay ood ku soo xirtay afrikaad ku seexatay yurub inaadan seexanaynin oo intaa timaado aadan ku lidaynin taasaan ana ballankaaga qaadaya ballan anigu waxaan ahaa hablihii yareeraa xabad bay ku dhacday ee lagu toogtay Hargeysa lagu dhex toogtay anaa Hargeysa lagu dhex toogtay baan ahaa warya gadceesaan kuwa lagu dhex toogtay ee askartaadi ku dhex toogatay ayaan ahay Yurubna waan joogaa dakhtarkayga iyo dakhtarkaygii qalay iyo jibigayga kii i gaarka ah iyo maxayda slisarkayga iyo dowladda reer maxayda la yidhaahda UK la yidhaahdaa storygayga way heesaa waana ogyihiin dakhtarka hamatan cusbital ee 5 minute kaan u soconayo ayaa laygaga soo saaray xabadii liiskaygiina wuu yaalaa liiskaygii wuu yaalaa halkaasuu yaalaa dakhtarkayga kombyuutarku ku jiraa dakhtarkayga qalay kombyuutarkiisa ku jiraa kombyuutarka UK oo dhan buu ku jiraa inaad askartaadii inay toogatay waan maxayda waa la ogyahay anna halkaasaan kugu sugayaa all no only me Soomaaliland in allaale intii ku soo dhaawacmatay Hargeysa iyo Burco
iyo maxay hada Soomaaliland oo dhan uu kaba kugu sugayaan sidee baad u iman sidee u iman bal way yahay marka madaxweynaha tiraahdo waa noqonaya Yurub sidee u iman saay sheeg bal kadceysano sidee ku iman laba aabba haday ku dhaleen oo laba hooyo ku dhaleen oo aad nin tahay madaxweyne noqo ballan anaa waxaan kaaga qaadaya ballan waxaan kaaga qaadaya inaan maxkamad ku soo taagno inaada ka noqon waftida annimada aad ku timaado inaada ka noqonin oo askeelka lagu geeyo ayaan anaa ballan kaaga qaadana ballan baan kaaga qaadana kaalay kaalay baan ku dhig halkan kaalay meel sharci ku jiro ka jiro ayaa jooga meel sharci ka jiro ayaa jooga ma fahantay oo lagugu qaadayo waxa dambi gashay lagugu qaadayo oo kiiskii lagugu qaadayo aad gashay ayaa jooga morgan gadceysano gadceysano adoole ama halkaa ka arkay ma fahantay kaali maalta san nin ku aqan nin baa ku aqan car car hadaad nin tahay noqo car nin hadaad tahay madaxweyne noqo car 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 baan ku yidhi car noqo anna ballan waxaan kaaga qaaday oo ballan ilaahay aan kaaga qaaday oo ballan ilaahay aan kaaga qaaday inaad waftiga ugu horeeya timaado inaad jeel gasho ayaan ballan kaaga qaadaya ballan baan kaaga qaaday baster yow basterka looe ee uraya ee ku daasha daashooday afrika sharciba ka jirin afrika sharci jirin ayaad ku daasha daashootaad ku seexataad ku soo toostay laakiin yurub baan joogaa waan ku sugaya waan ku sugaya kadceysaano waan ku sugaya waan ku sugaya waan u sheegay wallaahi billahi tallaahi intaan cararay oo aan iska ooyay markii la yidhi morgan baaba jooga halkan aan ku arkay ayaaba qalbiguba jabay markaasaan waxaan u tagay lawyerkaygii waxaan u tagay dhakhaatiirtaydii oo dhan baan la xidhiiray aan ku yidhi ninkii askartiisu ninkii ciidankiisu xabadda igu dhuftaad iga soo saarteen waxaa joogaa budlaan buu joogaa oo madaxweyne ka noqonaya wayd bay yidhaahdeen hays wareerin gabadhay hays wareerinin sharci baa yaal halkan waxaad been ka sheegaysana maaha annagaa xabadda kaa soo saarnay annagaa ku qallay annagaa kaa soo saarnay xabadda wax beenbeen oo sheegaysa aanu leenahay maanta been bay sheegaysaayo markhaatiyaal iyo balala iyo balala loo kala keenaya maahe annagaa witness ah witness dhakhaatiirtayda ii ah witness lawyerkayga ii ah ma fahanti kaalay marka kaalay baan ku yidhi kaalay Soomaaliland baad ku taqtaqsataa tiri intaad laysay dadkoodii oo marisay oo laysay oo aad meel kaga soo jeesataa dam ka siisay dadkii oo dhan dam dam horor yahow intaad dam ka siisay ayaa tiri maxay ada madaxweyne hadana noqonaya oo ay reer ku qudciyeen maxay aday reer tolkaana ku qudciyeen oo yidhahdeen allah reer Soomaaliland baa baqay alla reer Soomaaliland baa sasay ba inaad sastad jeel ku dambaysiyo in kale waanu arki doonaa taana taasaan kaga baxaya waxaan u noqonayaa heesihii aan ugu talagalay 18 May taasaan warkaa meel baan dhigay looyaradayda looyarkayga iyo maxaa hayday dakhtarkayga labadayda dakhtarba kii qalaya kii kalaba waanu sheegay ninkiibaa halkaa jooga ninkii ciidanka watay ciidankii xabadda igu dhuftay ninkii ka mas-uulka ahaa ee hargeysa oo dhan mas-uulka ka ahaa halkaasu jooga waxay yidhahdeen ha soo gala UK don't worry bay yidhahdeen ha yimaado ha yimaado qoorta daan lagu dheeraynin heedhate alele sidaadan kadheer kadheer leeya kelb ilma kelb kelb ilma kelb kelb ilma kelb anigii waa u yidhi sharaxaad ba waxaan isu soo sharaxaya baalkii balse soo sharax waa hagaagaya haddaan maxaa igu watay aadan ku waalan weligaa waxbay weydiin intaasoo kun aniga kaliyaata mahaba how many people baa ku sugaya how many people baa ku sugaya waa lagu sugaya abahayo saqajaankaa taybuus
السلام عليكم ولا لايف با كو جيره حيسوعينا بليز حيسوعينا حيسوعينا بتقانن حيسوعينا هاي محد يسوع عسى ما نقلد هاي واحد يسوع عسى والله مرد ما ده يسوع ده وانكو وانكو بلوكريني إديت قول إديت Thank you.
Salam, Badmuta.
Thank you.
Kadul
Wow, wow, wow. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Will you go to Papa Rocklea? I have a show and more of that. Oh, me on the chochine at the Hager Galay. Who did the mayor uncle tag and do citizens of Hager Divisa? The mayor uncle tag and a hay do citizens of Hager Divisa. Anu tamera anu arka tamera tamera isku socday anu arkaba ha wakan bana yey war maxaa hayse haya ay baad ka wana ka soo qaata yartayda yar kan anigu fura banka ahayba suban ka soo qaadanayaa Allah chabna ye Safa Isi ho ya ay bat ka kale Please isi ho yo kai ga san qana ye Ha kan ku tawo ho Ay isi ho ya isi Rer so mal lam ba ku chire Abtiya shahabar yara ha e do inka adarada kulli way ku chira halkane Ya garxaj soo dhan ba ku chira meeshaane Eu cato de casa. Ai, que não. Que não. Que me hack. I love you, Imane. I love you, Mama. Family gain, you're the Baku Chiramashan. Somaliland, I'm not. Que não. Canana canai, si. Ano canaco, you canadalie. You had it, you tell you, I want an uncle granini. الحمد لله. ما ربطت شاشرك؟ أنا سكن واحد وصلي. أو وناسية هو. تمطوني سكن واحد وصلي. رسمال لانو بالورهم ده ما هاي ساند يا ما أنت دوح ويان ما أنت وا ما شاء الله ويان كن ويا الله كبرك يو thank you ويان كنت عيني Aku tu ane hoi segala. Hoi, hoi mana ni? Orang saya. Siapa kau singgah? Oh. Yang kerja hoi sekolah kau yang. Maria Mursal, Isa, wow wow. Santai tu wenu. Semalam terus hoi. أنا أسمعه حن حن أدوم ولا أنا أقول عاوني. ترى ما تيجي ما كان شيء. كاهوي. من عكستين. أوه واو واو. Come on, I'm gonna hold it.
هست كو عنتي مساري هست هست كقال سنتاي مكردعان مكردعان إلى هيو رجع نودة إلى رجع نودة أو حبلا هي نودة أو نير ذي نودة أو فام لجع نودة أو دت كي يقول نودة أو سمال لا نودة أو دت كي يقول نودة ربي يا رحمن أو عن كي يقول نودة يا ربي Your scalp? Indulge in the first pre-shampoo oil from Botanical Fresh Care. Well, yeah, Infused with relax. What happened to the corner? Yeah.
waxaynu dib ugu laaban doonaa kaalintii suugaanta cabdina
You know.
I know.
Monopoly is back at McDonald's this Wednesday, and with millions of chances to win, get ready to get reeling. Thank you.
No, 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 no. Thank you.
guys waan ugu dambaysanay insha allah horta dad badan baan fanishay kana ku dar biinka ku dar eygii ay ku dhalay waan salaama reer somaliland aad baan idin salaamay inta samaha jecel somaliland inta jecel intana jecel anaftayada jecel waan idin salaamay yaan soo qabtaa farta soo taagay soo taaga soo taaga soo taaga soo taaga imika waa hadalkii hadaba hadalkii xataa la idinka nafinaya reer somaliland gacanta farta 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 soo taaga ha farta soo taaga farta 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 yes farta soo taag walaalo farta soo taag walaalo maxaa u qaban weysay maxaad u qaban weyday walaalo qabo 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 haya haya ta maxaa dhacay ya ta waa kana maxaa dhacay waa dad carabi ku hadlaya haya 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 Arabi ko yana karne Arabi ba no karne na waria Who are you? Oh no I just don't want to talk Off kare off kare off, off, off then this one Okay ha farta soo taaga soo codsada dee Forget it. Tu محاد عي ما قبل السنة. ولا قلت بيقف كي قبل وياي. Hello. Da. قبل تد. أنت يكسر السلام هذين عم صيام. Connected kiss, I'm not going to get it. Okay. Off that one. This one. Alright. كجذب هيا هيا محا هيسان وركا كينا معيار سان مروادين سان Sort of weather, sort of weather.
seems to be connected. Wait, is it connected? I can't wait. All day I'm stay there. No. ماما بلدها كوضح حن سويت تلتن انا I don't know what's going on there. Off about try it. Maybe the sock I'm gonna cut out. I don't know what phone I can see. But it didn't come so high. Connected. You don't want to. Yes. Is it 20 seconds? Is it 20 seconds? Is it 20 seconds? Is it 20? Is it 20 seconds? 80 seconds. All right,
ما إذا قبان كارو أنا ما إذا ساق قبان كارو I don't know what's going on أفكار سنتو إيجي بس خلاص وش عليكم السلام عليكم عليكم السلام سيدها علنك السمال لأن هنو ولادو هنو ولادو هاتش لهاتشو غيبو على سكورن الحمد لله عدوغا هاوتشو عدوغا هاوتشو إيوار ولا لسيدها هيدا ولا الوافي عنا سيدها هذو مافي عنا هاي الحمد لله ولا الإيوار خير يا بركة تأيتين ما يبيان أنا تبالتقي لي وقصب ويان قصب ويان اللو دبالدقو أو محايدة لقورة لونكو أو محايدة عدوغا حمامان oo maxayda qalbiga ka jabaan bamkan iyo balaayada inala soo doonanayaan inaa Ilaahay naga qabtaan ka duceysanayna insha Allah aamiin walaal xagaa joogta walaal laakiin aamiin ya plus minisoran joogaa walaal Ilaahay bamkan iyo balaayada walaal ما شاء الله عدوك إلهي دلك إلهي كعب طبمك يبرأي ضوطها هديك هرجيسي وحي كنا ينبم يبرأي نو كنا يدكس إنه ما كنا يعني إنه قدت كن وفاتين من طلبات أنا قاعد وقت كي كاي ميز 2016 كي كاي ميو وهم كوري يا كير ما تقصي يا كير ما رتير يا رتير تمشي كوي تمشي هذا ما شاء الله ها والله أنا كل هاي نظر وسكرت وحبي waxaan ku dhinta waxa ilaalinaya aanu inta waxaan ku qofkii ki qadaad weyna meesha ku arkaan waxa ilaayeen waxa wuxuu wada booliska uu soo sheegayeen ma sha Allah hadana salaas sameen hadana salaas sameen waxa nabad ma timaado ilaa Soomaaliya saa sameeyaan nabad ma helayaan horda nabad ayaa keeda لا يمكنك ان تكون لندن walaashi baad degan tahay maxay ay American ka degan oo maxay ay New York baad degan tahay ma sha Allah ma sha Allah brasho wanaagsan waraal khair baan ku rajaynayaa walaashi oo maxay ay half cadaan half Somali ma sha Allah ma sha Allah New York baad degan tahay miya ha ma sha Allah ma yidha baad soo eegti insha Allah marun إن شاء الله بالله تعالى هيا ورا المعلم ساجد كان سيسي قريا إن شاء الله وصول الله بنايا وإن شاء الله أعاد بكو سلام يا ورا القرحة وأعاد بكو سلام يا سلام عليكم سلام عليكم وين الدبالدك سوى عند بلدك هو قصب ويا قصب يا ورا هيا ورا له هيا ورا له هيا ورا له No. I don't need. Already I'm cooking today. Milk finish. What? Milk finish and bread finish. Okay. You have money, innit? You have money. Huh? You have money. So, please. Where you have?